deeqda raashinka ah oo ka koobnayd bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa waxaa ka faa'iidaystay 60 qoys oo isugu jira dad da'ah iyo kuwa aan lixaadkoodu dhammayn, kuwaasi oo ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Deeqdan waxaa dadkan soo gaarsiiyey hay-adda samafalka Iwaada oo ah hay-ad kheyri ah oo ka shaqeysa guud ahaan dalka oo dhan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Waaberi, Cali Cabdulqaadir Faarax Karama, oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahadceliyey hay-adda Iwaada iyo maamulkeeda uu ka mid yahay Sheekh Aadan Xasan Siciid. Deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta waxa uuna sheegay inaanay ahayn markii koowaad ee deeq noocaana ay soo gaarto. Inaan gaarsiino dad danyar ah deeq naga soo gaartay hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, waa mahadsantiina leenahay Iwaada iyo telefishinka Universal. Waxaynu soo gaarsiiyeen 60 qoys oo raashin ah. Waa ka mahadcelinaynaa dadkii danyarta ah oo degmaday gaartay. Ayagana Allah u barakeeyaan leenahay hay-adda Iwaada iyo sheekhana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran usoo jeedinaynaa telefishinka Universal, saaxiibkii Cabdicaasi Okay. Bil walbo Ramadaana deeqdan waxay soo gaartaa dadka tabaaleysan oo danyarta oo degmada Waaberi. Ayagana Allaha ku arsaaqo, Allahna u barakeeyo, cidii soo dhiibtayna beddel kheyr qabo oo ka baraka badan Allah siiyo. Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ayaa mahadcelin u jeediyay hay-adda Iwaada oo deeq raashin ah oo loogu talagalay afurinta dadka danyarta gaarsiisay qoysas ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Alxamdulillaahi ilaaha mahad leh, waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala iyo dadkii loo soo dhiibay raashinkan iyo maamulkeena degmada Waaberi. Hay-adda Iwaada ayaa maanta waxay la siisay raashin 55 qof oo qoys ah, 55 qoys, 60 qof, 60 qoys ha. Waana ka tirsanahay dadka baahiyada gaarka qaba oo degmada Waaberi annagoo ah, waana qaadanay alxamdulillah. Ilaahay ayaa mahadle, jazaakallah khayr. Waxaan u mahadcelinaa hay-adda Iwaada, u mahadcelinaa inuu Ilaahay kor ka dhigo. Waa helnay, waxay noo soo dhiibeen, axsanta, jazaakallah bil khayr. Waan ka qabnaa idinkana mahadaasi Ilaaha lehe idinkaa iska leh. Waa idin mahadcelinaynaa hay-adda Iwaada. Walaal, degmada Waaberi aan ka tirsanahay, waxaa nala siiyey raashin, nala siiyey saliid iyo sokor iyo cunto timir nala siiyey. Waa ku aan u mahadcelinaa alxamdulillah rabbil caalamiin. Idinkana meel dhow alaha naga siiyo. Waanu raaseenay. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.